عيد والبا أو سومالي لان مارتي نمديه ودنا ولا سودا وين يا أنا جسدا قبوا شخصيا إيه سومالي لان عيد والبا عقل لا أو ياشون هدي شرق الدمين مانت وصحنا كر لاس عانو وقبل كمدة أمرل كمدة سومالي لان هذا حتى هاي أضيف دكان أو كمدة أو ياش دكان كي كفرت سوماليا ضد كا لاس عانو جوجا وحاء أي إن بدن شيء يعني قد قال ما يعني مدن مدي سوماليا يسدي على كبلوغ أه أي لاس عانو دوجا تاجل هاين أدنى واحد كل عدلنا يسأل لاس عانو دوا سومالي لان إيو سوماليا كمان مدهان كفرت كمان مدهان أرين تاسيس كو قوانيس على كبلوغ ماركا إن لغو أوركا سدمان سومالي لان أي كم ديهين نمان كلا يدادو هير لاس عانو على كبلوغا نكوما أوركا سكران هدي سوماليا كم نغنى يان حتى وحي كسو قلي كران جمهورية داس جمهورية داس أي كم ديهين هرتا أضي عشا سو حوية وغاسكي وغاسي دي تغي بو ماشا ليدادو إن قروي رنتي آد أقل دمشي دي يو إن كمارتي وشقين هيي goobii dagaalka soo kormeeray runtii odayaashaas aad bay u qaldameen dib bayna xamar ugu soo noqdeen Soomaaliland waa ay diiday laakiin wada hadal dheer oo dad Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo dadaalkii suldaanka uu xagga ku tagay maadaama ayagina hadda ay leeyihiin baashi dulbaante dagaalka maarta waday iyo suldaankii hal galo dagaalka lahay ayaa nabad ka wadnaa waa la soo dhaweynayaa دو سومالان ويسو دو ويني ساما داما الحريرني وحرير لسميي سلطان كي غلط دقالك وحواي جوجيه دقالك قلنك قرية ديه قلنك قاتة وإمانتا عيد والبا أو سومالي لان مارتي نمديه دو ودنا والسو دو ويني يعني سيدان قبو شخصيا إيه سومالي لان عيد والبا عقل لأ ودو ياشونا هدي شرق الدمين مانتا وصحنا كران مانتا هدي إرقو يهين een bulshadu ku nool la saacana ee dulbaanta nabadna ay ka wadaan dawladoodana ay leeyahayeen runtii cid walba oo Soomaali way soo dhaweeyneysa waxa kaliya aan diidanahay waxa weeye dagaal iyo hal taako oo la saacana kamid ah ee inaysan koonfurta Muqdisho ay saahin la saacana waa gobol kamid ah ama dhul kamid ah Soomaaliland cidii gartaas galeysa oo shacabkaas iyo dawladdiisa heshiisiinaya waxaan leenahay Allaah idin fududeeyo ducaan ku kabeena marka halkaas weeye ayuu halkaas u socdaan u jeedkoodan halkaas weeye wixii qaldana way iska saxeen wixii ka qaldamana waa laga saxayaa dadka Soomaaliyeed meel walba joogana waxaan u sheegayaa haado waxa duusha dhulba ku leh cid walba oo wax ismooda ama meel aada waxa weeye Soomaaliland Soomaaliland baale ee laascaano Soomaaliland baale nimankii shalay dhaayay UN camal u tagay meel walba soo kormeeray oo dadkan waa la baabiyeeyay maanta waxay u socdaan in laascaano ay ka mid tahay Soomaaliland waa soo dhaweeyneena dawladda Soomaaliland way soo dhaweeyneysa cid walba wax garadna way soo dhaweeyneysa qof walba oo Soomaali oo ku lug leh in xabad ka dhacdo maartay laascaano ha ka digtoonaado Ilaahay ha uga boqo waxa way kuwa dhintan Allah u naxariisto kuwa dhaawacma Allah u booga dhawo kuwa maartay qaxana Allah ku soo celiyo anigu sidaas baan dhilaa hadu waxa tahay oday dhaqan oo kamid odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya dadka laascaano jooga waxa ay in badan sheegeen inay u dagaalamayaan midnimada Soomaaliya iyo sidii calanka buluug ah ay laascaano uga taagin lahaayeen adna waxaad ku codcelinaysaa laascaano waa Soomaaliland iyo Soomaaliya kama mid ahan koonfurta kama mid ahan arintaas ay isku qabaneysa iyo naftada been in lagu qanciyo maahan anaga Soomaaliyaan nahay taariikhda Soomaaliya ka qoran xuduuday leedahay dawladda kala gumaysan jiray waxana loogu sameeyay caalamka horumarkiisa maanta waxa dhacayo ayaa 200 sano ama 1906 laga shaqeeyay caalankan buluuga waxa uu ka dhaxeeyaa shan dawladood oo ah Kenya maartay NFD Soomaali Galbeed Soomaaliya maartay nimanka la yiraahdo Djibouti iyo Somaliland caalanka buluuga marka in lagu orkacsado maahan Soomaaliland ayay ka mid yihiin niman kale yiraahdo reer laascaano calankan buluugana kuma orkacsa karaan haddii Soomaaliya ka mid noqonayaan xataa waxay kasoo geli karaan jamhuuriyaddaas jamhuuriyaddaas ay ka mid yihiin ayaga dal iyo dhaqan iyo dowladnimo la leeyihiin Soomaali weyn hadda cid loo diidaayo ma jirto laakiin calankan buluugan wata waxaan ku dulminaa Soomaaliland ma dhacayso Soomaaliland waa dal leh xuduud leh maartay bad leh beri leh dekad leh madaxweyne leh macnaha ciidamo u dhaartay oo nabadsugid iyo dowlad waxaan nabadsugid iyo military leh marka sidaas ayaan aniga waxa waaye nin runta kala laabta maahi hal taako oo laascaano ah
أما نقول لاس أنا كمدة الصومالية ما كمدة نقاكر الصومالي لأنه كمدة وحي كروه شيء سياسي ولا قال كروه جنوة على إنك بلوجة لجومد المكر على إنك توحيد كله الصومالي لأنه لجومد المكر هو يدرك التاريخ دي جوجلها هاب قلنا أدون كمان تعسروا الصومالي لأن هي الصومالية لا بق قبل أو حسوا درسوا سكل يلا بي وحنا قدرست إن كدل من ما سكل يلا بينا أصينه وحنا جربنا يحريد ده ونقدوه muddo ayad ku sugnayd Hargeysa iyo guud ahaan dhulka Soomaaliland marna dawladda Soomaaliland ma kala hadashay in wada hadal lagu dhameeyo arinta laascaanood hawa kala hadalnay oo waa ku jirtaa ba ajendeen ir Soomaali wax loo mideena waxay tahay in ir Soomaali maanta aan lagu weerari karin wax la yiraahdo Daarood Ismaaciil awoodi Daarood Ismaaciilna anagoo weerarin xabad ku ridin een munaafaqeenin ayaa halkaas ku baabaday sababtoo ah meesha naata joogto naato way Soomaali fahmi marka awoodi Daarood Ismaaciil iyo waa wareedi halkaas ku dhamaatay maantana runtay tagtay Soomaaliland waan kala hadalnay maadaama dad ir Soomaali yihiin nimankaas ay ka mid yihiin maartay dadka deegaanka Soomaaliland ee madaxweyne uu ka yahay Muuse Biixi dadkiisa inuu gogol u fidiyo soo dhaweeyo u tanazulo idaacadana waa ka sheegnay martay dadka wasiiradiisana waan gaarsiinay madaxweynuhu waa aqbalo dhar jir ku cilciliyay ninkan garaadka ah oo umad kale ay martay ay dambi gelinayso fidnada ku turto hal dagaalka dhahay oo wali caalamka ma dhicinin isna ama garaad ama ugaas hal dagaal dhahay asagana allah hanuuniyan dhilayn marka anaga waa kala hadlan Soomaaliland arintaasna way soo dhaweysay cid walba oo Soomaaliland isku soo dhaweynaysana haddii shacab iyo dawlad waa dawladda Soomaaliland Muuse Biixi waa asaga qof iyo cod lagu doortay kursigaasna asaga ku fadhiya qof iyo codana looga qaadi kara wadanka intuu madaxweyne ka yahay ayay ka mid tahay laascaano marka cidii madax ogaasiyadii iyo nabadoonadii iyo garaadyadii beeshii dhulbaantay dawladdii cidii u keenayso gacmo geel jir hoosa loo dhaqay hata cidiideysa mala madaxweynuhu diidimaayo caalamkana diidimaayo afrikana diidimayso carabna diidimayso anagana diidimayo